السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي في الله كسو دوادا شيخ ريمي شانل مانتا وحان هل كان كسو قد بينينا إلا إيو طبعا سؤالوين أو رياضة كسو هبسا أنا لسو ويديه بإذن الله سؤالش أوه ريسا وحاويان وحان كوريوذي بات صوفا كانيسو oo sidii tsunamiga oo kala ah meel dheerna aan ka joogo bismillaahi wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah badda sideedaba markay kacsan tahay amaba sidii duufaantii tsunamiga oo kale waxaa lagu fasiraa ma fiicno oo wax xun weeyaan haddaysan dunuubtaada ahayn imtixaan ayaa kugu soo aadan waana kaa dheer yahay استغفارتا يوم قرانا يساي يو سليغ النبي قبطسو والله سبحانه وتعالى أعلم سؤال شلابات وحيت هاي وحان كوري يوذي قريقيق إريد ديسا أو أي يانيور يو عرور تيدا أي إيفا فديان بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله قبر إيم أي سكال شيغين إن أي تهي إن قبر لقبو إيو إن أي تهي قبر أن لقبين هديب قبر لقب أي تهي oo yaanyuurta aad aragtay ay midabkeeda madow uu yahay waxaa lagu fasiraa ha lagu qabo ama lagu qabin jinni ayaa lagu fasiraa iyadan billaah balse haddii lagu qabo ee yaanyuurta ay badan tahay ay saas kuugu soo wareegsan tahay ee yacnii meel kasta kaaga soo qaylinayaan waxaa lagu fasiraa haddii lagu qabo mashaakil adiga iyo ninkaaga idinka dhexdhexeeya weeyaan haddii mashaakilka hadda adiga aad dareemaysid waxaa laga yaabaa waana ka xumaa inaan saas ku dhaho in aad kala tagtaan ayaa laga yaabaa haddii gabadha la qabo ee yacni yaanyuurta amaba magaranaad bisadaha ay kusoo yacni wareegsan yihiin islamarkaasi ay quudinayso ama magaranaysa ay aamusan yihiin waxaa lagu fasiraa in magaranaysa awlaadeeda tarbiya fiican ay ku waddo waddo fiican ay ku waddo magaranaysa iyo martideeda ay jeceshahay amaba ay jecel yihiin ayaa lagu fasiraa haddii qofka arkay qof aan la qabin ay tahay oo iridda ay u fadhiyaan aad ay u badan yihiin haddii madow yihiin jini ayaa bannaanka ku sugaaya rabo in uu magaranaysaay kusoo aruuro haddiisan yacni midab madow aysan lahayn yaanyuur caadi ay tahay ay waw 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 ay leeyihiin sidaas oo kale cadow ayaa bannaanka u fadhiyo oo magaranaysaay rabaan in ay dhibaato geliyaan in si ha ahdo jinni ha ahdo balse maadaama iriday fadhiyeen ay dhahday markaad baxaysid waa inaad xirsi xirataa oo adkaartii asabax walmasaa aad adiga ku dadaashaa wallaahu subxaanahu watacaala aclam riyada saddexaad waxa ay tahay waxaan ku riyooday aniga oo awlaad badan ay ii joogaan hooyadayna safar ay jirto markay timidna way ku faraxday bismillaahi wassalaatu wassalaam calaa rasuulillaah gabadha mana lay qabay dhahday waaba idinka hilmaabay mana aan guursaninay dhahday bismillaahi wassalaatu wassalaam calaa rasuulillaah awlaadda gabadha aan wax dhalin waxaa lagu fasiraa cadow ayaa lagu fasiraa marna waxay noqdaan gabadha aan wax dhalin haddii awlaad ay aragto waxaa lagu fasiraa risiq ayaa lagu fasiraa balse hadda riyadaani waxay u eg tahay midii risiqa ahayd in allah fatax uu kuu furi doono uu wanaag ku siin doono maxaa yeelay hooyada way ku faraxsaneyd dabcan adigana waad ku farxi doontaa dhibaato ma laha wallaahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha afraad waxay tahay waxaan ku riyooday aniga oo guriga eeddaday joogo oo aabbahel la dhalatay toorayna la igu eryanayo bismillaahi wassalaatu wassalaam calaa rasuulillaah saddex mid un bay noqonay haddii qof la qabo adiga aad tahay waxaa meesha kaaga dad qaraabadaada ah inay dhibaato ku gelin rabaan ilaahay ka magangal ciyaadan billaah haddii gabar aan la qabin oo aad tahay qofka hadda saaxiibka aa la tahay iska ilaali ka joogso wuxuu raba ha ahaado magaranaysaaye iska dhaaf haddii arday adiga aad tahay waxaa lagu leeyahay imtixaanaadkaada ha ku dhicine dadaal fiican sameyma dadaalowsid ayaa lagu leeyahay wallaahu subxaanahu watacaala aclam su-aashanaad waxay tahay waxaan ku riyooday aniga oo bakaylo quudinaayo aniga oo sidii ah ayaa gacantayda midig waxaa ii soo gashay qoolley
qoolaydii gacanta igaga dhigtay ana waan qabtay xabadka ayaan ay saartay laba riyo waaye maadaama qoolayda khayr lagu fasiro bakaylahana ma garanaysaaye badanaaba waxaa lagu fasiraa xumaati haddiiba gabar adiga aad tahay bakaylaha adiga aad quudinaysay waxaa lagu fasiri karaa qofka hadda adiga aad saaxiibka la tahay amaba qof kuugu horeeya oo guursan doontid qof wuxuu noqon doonaa adiga aad biilaysid qofka labaadna wuxuu noqon doonaa qofkii adiga ku hanan lahaa yacni ku milkii lahaa yacni dumarkaa dhigi lahaa ku wanaajin lahaa wallaahu subxaanahu watacaalaa aclam su-aasha lixaad waxay tahay waxaan ku riyooday aniga oo ninkayga naag kale ila guursaday bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah ninkaaga naag kale kula guursado dembi ma aha waxaa laga yaabaa in adiga qalbigaaga yacni uu ku furna atashwiish amaba ma garanaysaa xankalente meelaha kama maqashay ayaa laga yaabaa ninka hadalan kuu soo koobayaa tan fasiraad ma lahabo haddii uu samaystay dembi ma aha ma laha ninka waa sidii shimbirta oo kale shimbirta haddii aad ciriirisid haddii aad ciriirisid waa kaa fakanayaa yacni way kaa fakanaysaa mana kuusoo laabanayso laakiin shimbirka haddii adiga aad quudinaysid qoolayda oo kale haddii wax siinaysid biyaheeda raashinkeeda adiga aad ka fakaraysid meeshaad doontid way kugu soo dhacaysaa soo waxaad garatay maa sidaas daraaddeeda qofka ragga ah waa sidii shimbirka oo kale adiga ayaana gacanta ku dhigi karaa adiga ayaana sii dayn karaa haddii aad sii daysay wuxuu rabo ha guursado xur waaye laakiin haddii adiga gacanta adiga xaasidnimada ma aha gacantii xaasidnimada ma aha waa gacantii naxariista waa gacantii yacni shimbirka oo kale kasoo qaad adiga shimbir oo kale waaye nimanka haddii adiga aad si fiican u quudisid u wanaajisid u naxariisatid waa kuu joogayaa oo makaa duulaayo haddii laakiin adiga aad cadaadisid guryan iyo ma garanaysaa ma ku haysanayo waa kaasii tagayaa tan fasiraad ma laha ha kula guursado dhib ma laha ilmahaaga islaanta lagula guursaday ilmahaaga kabkooda ayay dhalaysaa xumaato ma laha wallahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha toddobaad waxa weeyaan xaaskayga waxay ku riyootay iyadoo oo ooynayso laakiin ooyin aan lahayn barooro ooyinta way fiican tahay hal mar laba mar ayay xun tahay haddii qofku uu ooynayo ilin ay ka socoto uusan ma garanaysaa barooranaynin way fiican tahay farxad ayaa ka dambayn doonto arrin aada u fiican waaye riyooyinka lagu riyoodo oo yacni la jeclaado ayay ka mid tahay balse waxaa la diidayaa haddii qofku uu barooranayo ilin aysan ka soconin imtixaanaad yar ayaa ku imaan doono balse way gudbi doontaa insha allah laakiin waa dhammaan doonaa nolol fiican ayaa u dambeyn doonto laakiin haddii ooyinta ilinna ay tahay baroorna ay la jirto dharbaaxi iyo marya jeexjeexidna ay la jirto ooyintaas way xun tahay ciyaadan billaah masiibo weyn ayaa lagu fasiraa wallaahu subxaana watacaala aclam su-aasha saddexaad ee sideedaad cafwan waxa ay tahay waxaan ku riyooday aniga oo caado qabo oo ninkayga ijimaacayo bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah ninkaaga maal xaaraan ah ayuu kugu biilayaa shaqadiisa dib u fiiri wallaahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha sagaalaad waxay tahay waxaan ku riyooday aniga iyo wiil aan magaranaysaaye saaxiibanahay ayaa safar aadaynay safarka soo baxo dhahay waxaan dhahay adiga iska sii bax aniga ayeeyo ayaan magaranaysaa ilaalinaya aan la joogaya ayeeyana goor hore ayay dhimatay riyadaas ayaan rabaa in la ii fasiro qofka maalan qofka haduu dhinto oo lagu riyoodo ama waa la joogaa dhahdid inaa adiga dhimanaysid ma aha hal riyo unbaa daran dadka dhintay ay ku saabsan tahay maxay tahay mataqaanaa qof dhintay hadduu kuu imaado uu kula hadlo waad dhimanaysaa uu ku dhaho taasaa baxr ah inta kaleento dadka dhintay oo dhan waa khayr laakiin hadda ayeyda maoho ayeyda ama awowga riyadooda aad bay u fiican tahay haddii aad ku riyootid awowga waxaa lagu fasiraa fursad shaqo ah ayaad heli doontaa amaba haddii hadda shaqo aad haysay shaqada hadda aad haysid mid ka fiican ayaad heli doontaa taas awowaha waay ayeeyada waxaa lagu fasiraa murugta iyo culays badan ku saaran ayaa ilaahay uu kaa qaadi doonaa biidhnillaahi faraj khayr qabo waay hal wax bay xun tahay oo ah markii waalidiinta wejigooda ay xun yihiin oo lagu arkay laakiin hadda ma kula hadlin mana aad arkin waxaad dhahday ayay unbaan la joogayaa khayr ayaa kuusoo socdo wallaahu subxaanahu watacaala aclam su-aasha tobanaad ee ugu dambeyso
waxaan ku riyooday aniga oo uur leh oo ninkayga aan dhahayo yaa i uureeyay, isagan uu leeyahay ma ogi. Yacni waa qof uur leh oo ma garanaysaaye, ii sheeg adiga qofkii uureeyayn aan la ogeyn. Muhiimadda waxaa weeyaan laba unbaa loo kala qaadayaa. Gabadha aan la qabin hadday uur ay yeelato way xun tahay, ma fiicno. Uurka culays ayaa lagu fasiraa, iyo ma garanaysaaye ii sheeg adiga shido iyo imtixaanaad ayaa lagu fasiraa, oo naagta aan la qabin waay. Balse gabadha la qabo hadday uurba ay leedahay arrin aada u fiican waaye. Waxay fasiri kartaa marka hore kow awlaad mar hore kugu dambeysay inaad heli doontid, kow maaho labo. Mida labaadna waxa weeyaan faraj inuu ilaahay uu kuu furi doono arsaaq ayaa ilaahay waasac, arsaaq waasac ayuu ku siin doonaa. Meesha doonta ahaato ama adiga ahow ama ma garanaysa odaygaada ha ahaado, arsaaq waasac ayaa idin dambeyn doonto biidhnillaah. Mid saddexaadna waxay noqon kartaa in naag kale lagula guursan doono adiga camal, sidaa adiga aa uur u qaaday camal ee uur ugu qaadi doonto. Hada wallahu aclam, waxaan qaladnay, naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxnayna, ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.